بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وعن او وناغسان دا ودايال ايدي لهانتي بميل كستو ادا فا عالم كا دعلاد دوني دا نغلا سعوتان هلكني وا تلفيشن كي ستار تي في حرونتي سغود اي مغالدا هرغيسا وحنا لا سو غاداي امنتي انا هوداي دي سو مرين جيراي ور وخي نغا سو غاداي دلكا غودهيس يا دافا انتي سكله وركا وخا او دياره هدي الله و دليدمو انيغو فاطمه اسماعيل موسى فاطمه رياض قودوبدا وررك او غودور كرون ان ايدين هينانا وخا كاميدا qaar kamida ganacsatada iyo danyarta magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay sixir bararka wajiye kala yeeshay wasiirka wasaaradda xanaanada xulaha Soomaaliland ayaa ka hadlay saldhigga military ee dawladda Imaaraadku doonayso in laga hirgeliyo magaalada Berbera siyaasi Saciid Suulo Maxamed ayaa ku baaqay in lagu mudaharaado saldhigga military ee dawladda Imaaraadku doonayso in laga hirgeliyo magaalada Berbera. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa gabi ahaanba iska xasishay xilkii ay u haysay xisbigaasi. Wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Cali Mareexan ayaa qaaday sharaf u sameeyay garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye. Sarifleyaasha magaalada Burco ayaa waxay isla garteen inay qiimo go'an wax ku sarifaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacaysa doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Dawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon balse intaynaan u gudagelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku wada nasanno qadarada ee bulshada